magaalada Borama waxay ka mid tahay magaalooyinka ay soo gaareen qoysas Siriyaana oo ka soo barakacay dalkooda kuwaas oo ay saameeyeen dagaaladii muddooyinka ugu dambeeyay ka socday dalkaasi waxayna muddooyinka ugu dambeeyay qoysaskani ku noolaayeen gudaha magaalada Borama kuwaas oo ayna la soo dareystay nolol adag ayaa fariin dhawaan laga duubay oo lagu baahiyay baraha bulshada bulshada Islaamka waxay kaga codsanayeen in la soo caawiyo waxana fariintaasi ka damqaday walaalo muxsiniin oo ku nool dalka Australia kuwaas oo u soo diray lacag dhan $2,500 waxana maanta deeqdaasi gaarsiiyay Cabdi Fataax Jaamac Saciid oo ah wakiilkii loo soo wakiishay inuu deeqdaasi gaarsiiyo qoysaskani danyarta kulli maanta waxaan gudoonsiin doonaa insha Allah ta'ala qadar lacaga oo soo direen walaalo ku nool Australia oo maxay haydana u damqaday walaalahood runtii markay arkeen fiidiyo hore oo lagu duubay runtii aad iyo aad u qiiroday ayay u soo direen tabarucaadkaas kulli Soomaalida kale waxaan ugu baaqayna walaalayaal inaan idinkuna ka qayb qaadataan dadkaasi waa dad kulli magaalada na dhaxmeeraya oo dalka Soomaaliland ilaa Soomaaliya meel walba socda marka in insha Allah ta'ala loo kaco dib u dejin wanaagsan ay u helaan kulli hadaan u soo noqdo waxaan gudoonsiin doonaa qadar lacag ay u soo direen walaalahood oo waxaan naga codsayn magacooga la sheegin laakiin waxay ku nool yihiin wadanka Australia ku nool yihiin waa dad badan iska soo ururiyay oo maxay haydaan ay ugu talagal walaalahood inay ku caawiyaan waxa weeyaan lacagta soo direenii $2,500 baa soo direen maxaa haydaan laba qoysna weeyaan marka insha Allah ta'ala waan gudoosin doonaa biidinillaah qoyskan kamid aan insha Allah gudoosin doonaa qoyska kale wuxuu ka kooban yahay 3 qof qoyskan insha Allah imika wuxuu ka kooban yahay ilaa 7 qof imika shan bayna la joogta maadaama qoyskan keer badan yahay lacagti waan u qaybinay maxaa haydaan ay 1,600 baan gudoosinaynaa qoyskan 500 insha Allah ta'ala qoyskaas oo inaga maqan oo wali imika aan la joogin maadaama marba meel ay tagayaan imika marka Hargeys uu qoyska kale joogaa insha Allah qoyska kalaan istiin doona 500 hadii Ilaahay idmo marka hadii Ilaahay idmo waxaan soo noqonayaa in hawsha walaalay loo istaago Soomaali hadaynu nahay meel kasta aanu kacno dadkaas waa dad socda oo maati caruur iyo dumar dadkaas waa dad jilicsan in loo kacaamihiin walaalayaal say walaalahaas ugu damqadeen maxaa samayn gudoonsiinna insha Allah maadaama ubadkan dhashay yadu mas'uulna ka tahay iyadan marka lacagta gudoonsiinna insha Allah ta'ala hadii danka kalena maama Muntaza oo ah hooyada qoyskani ayaa ummahad Cali Saciid kasta oo soo bixisay deeqdani lacagta akhti waya akhi walakum kathir ash-shukr allah yashafiku yashfi lakum hada al-marid wa yashfi kull marada al-muslimin ajma'in ya rab wa jazakum allah alf khair ya ummi in sha allah yaj'alhum fi mizan hasanatakum wa shukran lakum ya ummi baraka qulska suryaanka ee dadka walaalihi ay ka farxiyeen waxaan ilaah uga baryeynaa in iyagna maalinka loogu baahi badan yahay ilaahay inuu ka farxiyo oo ah maalinka qiyaamaha insha Allah inuu ilaahay ugu daro miisaankooda xasanaadka hooyadu way ka mahadcelisay wayna u mahadcelisay walad xanuunsanayna waxay ka dalabtay ilmo ka xanuunsanayn loogu duceeyo in la caafiyo ummada muslimiintana si guud in wixii dhibaataysan ee xanuunsanaya in ilaahay caafiyo waxaan leenahay walaalaha kale ee muslimiinta ha lagu dabadaydo oo sadaqada ha lala baxo lana irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa waxa weeye markay noo naxariisano dadka dhulka jooga ayaa waxay noo naxariisanaya Allah ayaa ino naxariisanaya marka musaacadadaas aad baan uga mahadcelinaynaa dadkii soo caawiyay markay sawirkaas ama muuqaalkaas arkeen u damqaday dadka walaalahood